ujeedooyinka aan ka lahayn wuxuu ahaa number kow marka hore sababaha halkan aan u nimidnay waxa weeye inaanu eegno oo aan darisno nolosha ijtimaaciga ah ee ummadda soomaaliyeed gaar ahaan magaalo madaxdii dalka ee muqdisho taasoo dhammaan laga heli karayo dhammaan ummadda soomaaliyeed meel kastoo ay ku noolaydba shacbigeedii bimacnaa 18 gobole soomaaliyeed maanta halkan magaalada muqdisho maanta way joogaan cid walba waa laga helayaa magaaladana waa magaalo runtii aad u taariikhiya weeye waa magaalo aan ku noolaa muddo aada u badan isla markaana aan ka maqnaa muddo aada u badan nafteeda oo lagu qiyaaso muddo 21 sano marka taas lafteeda yacni inaan waa deegaanadeen wax kusoo bartay weeye maaragtay aan jaamacadda aan kusoo bartay aan kuna dhameeyey shaqooyin kala duwanna maaragtay muxuu ahaa aan kasoo qabtay muddadii hore intii ay jirtay dowladdii dhexe ee soomaaliyeed markaa sababaha aan halkan u nimidna xaqiiqatan waxa weeye maamul goboleedka outer state ee soomaaliyeed ayaa waxaa ka mid ah hadafyadiisa in maamulka outer state ee soomaaliyeed uu ka qayb qaato dib u heshiisiinta wacyigelinta iyo dardargelinta ummadda soomaaliyeed waxaa kaloo runtii aan u nimidna halkan in aanu shacbiga soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba aan u sheegno aynu wargelinno in maamul goboleedka outer state mabaadidiisa ay ka mid tahay in aanay ku qanacsanayn soomaaliya inay kala goodo oo ay laba u qaybsanto waxaanu aaminsannahay somali unity-ga oo ah inay soomaaliya tahay dad keliya iyo dal keli ah aanan marnaba aanaan ku qanacsanayn in dhulka iyo dadka soomaaliyeed in laba loo kala gooyo laba loo kala qaybiyo shacabka maamul goboleedka outer state taas ayuu diyaar u yahay taa lafteeda waxa weeye sababahaan u nimidnay inaanu mowqifkayga caddayno soomaaliyeed ee wadaynimo ayay ka mid tahay waxyaabaha kale ee laga maarmaanka u ah ee halkan maanta aan u nimidnay waxa weeye inaanu kulanti la samayno dowladda kumeelgaarka ee soomaaliyeed hay-adaheeda kala duwan taasoo aan rabno inaanu la kulanno golaha wasiirada inaan la kulanno madaxtooyada inaan la kulanno civil society-ga ururada bulshada ee kala duwan hadday noqoto magaraansa shacabka rayidka hadday noqoto magaraansa hay-adaha kale ee dowladda in aanu kulanti yeelanno oo aan waxa weeye somaliland marka laga hadlayo annaguna waxaan ka hadlanaa outer state weye marka waxaan nahay laba state oo maaragtay side by side isagdegan weye somaliland dhul iyo dad ayay leedahay outer statena dhul iyo dad ayay leedahay waa dad isdhalay oo runtii isjecel weeye isla markaa xiriir dhaqan iyo mid dhaqaalana oo ka dhexeeyo marka waxaan aaminsannahay outer state ahaan in la ixtiraamo darisnimada wada dhalashada gacaltooyada iyo wixii la halmaada marka waxaan anagu qabnaa in maamul goboleedka outer state uu yahay maamul goonidiisa u taagan oo aan cid kale hoos tegaynin isla markaana maamul goboleedka outer state waxa uu ka yimida rabitaanka shacabka reer awdalweyn oo gudaha awdal iyo dibaddaba ku nool taasoo ah mid ay baahi keentay isla markaana waxaynu wada ogsoonahay united nationka qaramada midoobay in ay soomaaliya rabaan in lagu dhaqo nidaamka federalismka ee statiska waxaad arkaynaa hadda outer state baan leenahay outer state waa gobolkii ugu horreeyey ee magaca state la baxa weeye waxaynu wada ogsoonahay after that in qaramada midoobay ay soo bandhigeen ama ay sharciyeen in ay somali states national states ay iman doonaan marka outer state waxay noqonaysaa aabihii stateyada soomaaliyeed ee mustaqbalka ayay noqon doonta marka anagu waxaan ahay maamul gobolkiisa u taagan madaxweynihiisii leh madaxweyne ku-xigeenkiisii leh golihii wasaaradaha baarlamankii leh institutionkii dowladnimo ee maamul goboleedka outer state waa mid dhammaystiran wey oo sharcigana waafaqsan way dastuur ayaanu leenahay aan ka duulo xaalad kasta iyo magaraansa wax kasta oo aanu u qabanno bulshada
هذه عن دين عكره سؤال شلالات أما أما بي وحين قلنا إسا ما مسنتي هنا الصومالي ده أتكا قولان حقيقة وحوي مبدأ هو رأي أن مارك تي عن سؤال شو واحد مطين هو رأرك بقول شيء ذي ما من قبلت كأود الستيت إيه الصومالي دوي ما ها أود الستيت وحكا قو أي الصومالي ده إنتي ذكره وقبل كم ذا قبلة الصومالي لكن يرانا يا ما من كل شيء كده يرانا sida yani qaramada midoobay ma aragtay ay xeer hoosaadka ay ku dhaqayaan durufaha ma xaaladaha ka jira umada Soomaaliyeed si nabad loo soo celiyo waxa weeye waa maamul gaarkiis u gaar ah oo isagu ismaamulaya gudihiisa sheegayna in maamul goboleedka Awdal State ay soo dhaweeyaan waa state ki ugu horeeya ee Soomaaliyeed ee la baxay magaca state way mid kale waxaan wargelinaynaa dunida caalamka iyo dawladda ku meel gaarka ee Soomaaliyeed waxa la la wixii heshiis qaanuni ah ee ka dhacay gobolada wabooyiga Soomaaliya in hadii aan heshiiskaasi dhinac ka ahayn maamul goboleedka Awdal State inaanu heshiiskaasi ahayn mid aan sax way state baan nahay qoomiyad baan nahay dad jiraan nahay dul iyo magaraansa berri iyo badba waan leenahay marka waxa weeye gorgortan ma geli karo xaalad kasta oo ka jirta wabooyiga Soomaaliya in aanu sheerkay ka yeelano maamul ahaan waxa kale oo aan dowladda federaalka aan u soo jeedeynaa waxa jira in dunida caalamku ay maaragtay ay bixiyaan deeqo lagu horumarinayo muxuu ahaa dhulka Soomaaliyeed ee muddada badan ee dowlad la'aanta ku habsatay waxa jira mid dhaqaale waxa jirta mid waxbarasho waxa jirta mid siyaasadeed waxaanu ku codsanaynaa in waxa la la wixii taageero ah ee ku socda maamul goboleedka Awdal State uu noqdo mid isaga u gaar ah oo haba yaraatay aan Soomaaliland aan xiriiro lahayn way Soomaaliland waa state gaara weey oo ka shaqeeya danaha state-ka iyo shacabkiisa Awdal State-na waa state gaar ah oo ka shaqeeya dhulkiisa iyo horumarinta dadkiisa intaas ayaan wariyay ku socodnaa aad iyo aad u mahadsanahay.